kulanti waanda wadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan ahay Cabdi Cali da wadayaal barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa tahanaha taariikhda dhacdooyinkii sanadkan si ilaanay 2019 ka dhacay dhulka Soomaalidu degto barnaamijkan waxaad ku daawateen qayb hore oo aan ku eegaynay dhacdooyinkii sanadkan ka dhacay Soomaaliya hadda waxaan soo gudbin doonaa qaar ka mid ah dhacdooyinkii barnaamijka diirada shabeelle ku baxay annagoo si gaar ah ugu soo qaadan doono waxaana ka mid ah maamulka galmudug ayaa waxa uu qamri ku gubay magaalada Dhuusamareeb barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa Axmed Madobe ayaa dib loo doortay doorasho muran badan dhalisay waxaan soo gudbin doonaa hadalla Cali Masaarka markii la doortay uu ka jeediyay barnaamijka ayaad ku daawan doontaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa gargaarka degdega ah sidee dadka u fahansan yihiin waxaan idiin haynaa dhaqaatiir talooyin ka bixinaya iyo dad aqoon u leh arrimaha caafimaadka barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waana qayb ka mid ah taariikhda dhacdooyinkii aan diiwaangelinay ee barnaamijka diirada shabeelle ku baxay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xukunka Aasha Ilyas oo ahayd gabar yar oo 9 jir ah isla markaa lagu kufsaday deegaanada Puntland ayaa xukunkeeda lasoo gabagabeeyey waxaan soo gudbin doonaa go'aanka maxkamadda ay ka soo saartay sanadkan gudihiisa ee sii ilaalaya barnaamijka idinkugu soo gudbin doona sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dib aad u fara badan aan ku qabnaa jidadka xiran iyadoo tii anaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin waa shaqo joojin gaaliyadiina BLK ee Muqdisho ka howlgalo oo muddo 3 cisho ah oo isku xiriir ah shaqo joojin ka sameeyay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho barnaamijka idinkugu soo gudbin doona maxay ka cabanayeen gaadleyda Muqdisho hore aad barnaamijka ugu daawateen balse dib ayaan idiin xasuusinaynaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan gargaarka fatahaadii webiga shabeelle TV-ga shabeelle gaar ahaan barnaamijka diirada shabeelle oo barnaamij ayaan ka diyaarinay balse waxaan idin soo gudbin doonaa dhalinyarada ku nool Muqdisho oo iyagu gargaarkaasi ka qayb qaatay barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobadaas ayaan barnaamijkeena diirada shabeelle taariikhdiisa dib ugu milisan doonaa waaga kan daawaday wiil waxa daawanaysa barnaamijka diirada shabeelle hadii aan dib u milisano dhacdooyinkii aan ku baahinay barnaamijka diirada shabeelle ee sanadkaasi ilaanaya ka dhacay Soomaaliya waxaa ka mid ahaa maamulka galmudug ayaa waxa ay gubeen qamri aad u fara badan kuwa oo lagu qabtay deegaanadaasi gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha saldhigga magaalada Dhuusamareeb iyo weliba duqa caasimadda Dhuusamareeb waxa ayna sheegeen in aanan la soo gelin karin waxa qabriya hadda waxaan la daawataan hadaladii halka ay ka jeediyeen bishii Oktoobar ee sanadkaasi ilaanaya inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaala waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amniga baaritaan ay sameeyeen guryaha ka sameeyeen waxay ku guuleysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga 3 qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa haddii Alla idmo ciidamada amniga runtii aad ayay u dhabar adeegeen waa mahadsan yihiin aad ayaan u mahadcelinayaa runtii shaqo fiican ay qabteen waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn deegaankaana u baahnayn muqadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka waxaan rabaa waxaan kaloo rabaa inaan goobtan ugu faa'iideysto waqtigan ugu faa'iideysto ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dadar geliyo waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada ee ciidamada fadhiyada oo wargelinay dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugeynayana ayagana inaan uga digno muddo 4 saac gudahood qof kaste oo askari ah ama fadhi ka tirsan waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato diriiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha uu yihiin booliska iyo hadday yihiin ciidanka NISA iyo saraakiishooda runtii waxay ku guuleysteen howlihii loo igmaday dhankii amniga iyo waxyaalaha noocan oo kale ah oo ka hortaga u baahan sida ay
وجبريرين أصو قبتن ولبا سيد الله ما فلان كأيقون سوق السيجلين حقت رسمي جامر ككهلان حاجود ظهراء وقلان وحاجة ردد لجورهات جو سيد سراكيش إنه الشجان وحوير اللغلق مرو لازم لامي جوا إيمان وحشان إنك سوق هذا مقرسوم هيو قارج سوق هذا مقرسوم هيو وحشان هذا إسلام كحرام كوا أنا قلنا إن شاء الله وحرمني إن ديجان كلا كان ما أقولين ما أقولان دوم إن لجوا أبو ومد لجوا فسادي ما أقبلينه وحلا نعترس كوا مهتسيني هاي عيدن كوا مهتسيني هاي دت كبل شدة وحنو باقينا سيدي أمن واقيب قادنا يين إن سيات كيان سيدو كلا أولي وحنو كود الجرنا دعوين كي سنة كان كدا عي كارهان برامش كادرة دشبل بشي أكتوبر لصور دافي كوب حياة haddaan eegno muqdisho waxaa dib loo soo cusboonaysiiyay talooyinkii qaran ee Soomaaliya ee taariikhda u lahayd talooyinkaasi waxa xariga ka jiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tani ayaa waxay noqotay mid dib u soo noolaysay taariikhdii iyo bilicdii caasimadda adduunka daawatan hadal uu ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu xariga ka jiray taalada Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan ilaahi baa mahad leh oo runtii maanta noo suurtageliyay maanta halkan inaan kulligeen nasiib u yeelano fursadan aan dib u fureyno muddo dheer kadib taalooyinkii qaranka oo ahaa astaan iyo taariikhda dalkan u lahaa runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo sharaf weyn ayay noo tahay inaan qayb ka noqonay inaan dib u soo celino xusuustaas iyo maxaa ku raaxda taalooyinkaas taariikhda noole astaantana dalku u ah dal walba wuxuu leeyahay astaan wuxuu leeyahay taariikh iyo wuxuu leeyahay dad ay ku faanaan ama halyeeyaha ay yiraahdaan ama hero ay yiraahdaan oo dhinac walba ah runtii anagu heroyadeena waa badan yihiin laakiin waxa loo baahan yahay sida maanta aan u xusnay taalooyinkan u sameynay kuwa kalena inaan u sameyno taalooyin oo waddankan contribution wax badan ku darsada wax badan u geysta oo wanaaga dalkan runtii waxaan aragnaa sababta aan u xuseyno aan ugu sameeyay taalooyinka ay tahay inay qayb ka ahaayeen halgankii dalkan soo maray waxaan furnay suu sheegay gudoomiyaha Hawataako sayidka ee Maxamed Soomaali ama waxa loo yiraahdo waxa Soomaali inta badan u taqaano dhagaxtuur iyo maxaa loo yiraahdo Axmed Guray iyo kuwa kale oo aan furi doono insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo sababtana waxa kala ma aha iyagu waxa weeye waa symbol laakiin dad badan oo aad u badan ayaa halgankaas ku nafwaayay ku xoolo waayay ee dhibaatooyin iyo xarig u maray waxayna qayb ka ahaayeen oo anaga hadaan maanta aan joogno ay ku soo urureen ee wax walba ay halgankay ku jireen SYL oo runtii dhameystirtay xurriyadii dalka inay dib 1960kii ay isugu keento ayna u mideyso ee waqooyi iyo koonfur labadii qaybood qaybna ingiriisku gumaysanayay qaybna talyaanigu gumaysanayay waxay ka wada shaqeynayeen kulligood waxay ahayd ama halgankaas ay u soo mareen waxay ahayd xurriyadda dalka in dalka xurriyad u gaaro xurriyadaas maxay tahay marka in dalka uu gumaysi ka xoroobo dalka inuu qabjab ka xoroobo dalka iyo dadku inay quursi ka xoroobaan iyo weliba tan ugu muhiimsan dadku qabyaalad inay ka xoroobaan waxay keentay qaran marka qaran macnaheedu waxa weeye waa heebad iyo sharaf iyo mansab iyo maamuus qof walba Soomaali ah adduunka laga yaqaan magaciisa meel alla meeshu tagana ee sharaf iyo soo dhaweyn iyo karaamo uu ka helo waxaana lagu gaaraa wadaniyad waxaa lagu gaaraa midnimo yaa lagu gaaraa muddadii aan intaas haysanay waad ogtihiin Soomaaliya kaalmaha ee adduunka ka galaysay iyo meelaha muhiimka ee adduunka uga jirtay iyo qadarinta iyo sharafka iyo karaamada adduunka ku lahayd waxaana intaasna gaarsiiyey waxay ahayd qaranimo iyo lagu raadiyo wadaniyad maaha qabiil maaha maxaa yeelay markii aad qaran raadinayso waa inaad wadani aad tahay oo aad ka hadlayso dalko dhan kan ku gumaysanaya ama kan raba inuu hoos ku dhigo kuma imaanayo haddaad qaran tahay laakiin waa ku haweysan haddaad qabiil tahay maxaa yeelay gumaysigii halkan imaanayay naftigoodu haddii Soomaali qaran ahayd ama qaran ay lahaan lahayd maysan imaadeen laakiin waxay ogaayeen Soomaali inay qabiil u qaybsan yihiin intaas aan qarannimada aan haysanay qarannimadeena ay xoog lahayd midnimadeena ay xoog lahayd
dadkeen wadaniyadoodi ee xog lehayd iyo midnimadoodi waxaan gaarnay meel anagu aan afrikada kale wax ku tarno oo aan gacan ku siino kuwa naga hooseeya kuwa raadinaya inay xorriyadooda helaan oo aan tababaro u sameyno aan dhaqaalo ku siino si ay xorriyadooda u helaan kuwa ishaysta oo dagaalada ka dhexeeyana inaan nabad dhex geenno ciidan dhex geenno heshiisna ka dhex sameyno intaasna waxaan ku helnay waxa weeye meesha aan ka taagnayn afrika iyo meesha aan ka taagnayn caalamka meeshaas weye meeshaan u socono marka dowladdaana waxay u socotaa intaasay u socotaa waxay ka hadlaysa waxa weeye in qaranimadii la xoojiyo in lagu dhiso qaranimada wadaniyad lagu dhiso midnimadii la soo celiyo dhallinyarada marka waxa weeye dhallinyaradii hore idinkama fiicnayn laakiin waa idinka wadanaysanaayeen aan odhan karaa ama maybe waa idinka dhiiranaayeen laakiin idinkama aqoon badnayn waxay fahamsanaayeen sida keliya oo gumaysi looga adkaan karo inay ahayd foormulahaas aan sheegay maantana annagu haddaan nahay dowladdii waa ku dhiirigelinaynaa dhallinyarada cid walba muwaadin waa ku dhiirigelinaynaa waanu ku faanaynaa taariikhdeennii hore aan soo marnay oo ahayd intaasaan sheegay oo inaan adduunka meel fiican kaga jirnay haddana meeshaan u soconnana ay tahay adduunka inaan meeshii iyo meel ka fiican aan higsanno waxaan ku gaari karnaa isku duubnaasho iyo wadajir iyo midnimo iyo dhallinyaro dhiiran ayaan ku gaari karnaa oo fahamsan waxa keliya dalkaanu ku horumari karo magaceennii iyo sharafkeennii iyo karaamadeennan ku soo celin karno ay tahay dadkii naga fiicnaa oo naga horreeyey shalay oo xorriyaddan keenay inaan uga dayanno wixii wanaagsanaa ay qabteen wasalaamu calaykum wagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle waxaan dib u milicsanaynaa taariikhda iyo dhacdooyinkii sanadkan sii ilaanay 2019 ka dhacay soomaaliya sidoo kale barnaamijkan waxaad ku daawateen xukunka caashe ilyees oo ahayd gabar 9 jir ah laguna kufsaday magaalada gaalkacyo oo muddo hadalhaynteeda baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha iyo dibaddaba ay hadalhayeen ayaa xukunkeeda lasoo idliyey islamarkaana dadkii kufsaday ayaa maxkamada lasoo taagay xukunkaas ayaa waxa uu soo gabagabo bishii oktoobar ee sanadkan sii ilaanaya sida ku cad qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go-aanka maxkamadda sare ee dowladda puntland sidaa darteed kiiskii maxkamadda sare go-aanka ay ka soo saartay oo ahaa dilkii afduubkii kufsi wadareedkii loo geystay caashe ilyaas oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii ayagoo cuskanaya qodobka 237 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii waxayna tiri sidan kadib marka lasoo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238 qareennadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labada qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista sidaa darteed maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangel yahay xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen caashe ilyaas qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay agoost 25-keedii kana soo baxay maxkamadda sare dowladda puntland kaasoo ayiday xukunadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka nugaab sidaa darteed halkaa waxaa ka cad in kiiskii caaisha uu ka dhammaaday maxkamadihii yahayna xukun dhaqangal ah haddana uu taagan yahay in la fuliyo fulintaas iyada ciddii iska lahayd ayaana fulinaysa intaas ayaan isugu kin yara waa bilaahi cadaaladna ku soo dhammaaday waxaan isugu hayaa fulintii baan ka sugu hayaa intii ka hartay waana qisaasanayaa dadkaas qisaas baan diyaar u ah maya maya cidaan wada xiriirini ma jirto cidaan ka wada hadalini ma jirto kamana la hadlay waa qisaasanaya wagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle dhacdooyinka sanadkan dhacay si idlaanaya waxaa ka mid ahaa gaadileyda b l k ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen lacaga lagu soo kordhiyey
muddo saddex cisho ah ayaa waxa ay shaqo joojin ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxaan dadku ay maalayeen lugahooda haddaba qaar ka mid ah galeeyda ayaa shabeel la hadlay isla markaana ay weydiisay waxyaabaha ay ka cabanayaan waxa ay yiraahdeen dadii ay ismarnayna soo fiirineen hadaan ahay caasiley dib aad u fara badan aan ku qabnaa jidadka xiran iyadoo tii anaga raalli ku ah oo jidadka inaga xiran yihiin oo haddana dowladdeena tii aan ugu dulqaadanayno wuxuu haddana nagu soo rogay gobolka banaadir canshuuro dheeri ah mana qabato anaga hadda saaki baabuuraa wadaa darawala ahay maanta ma aboodo reerkayga inaa caawa u geeyo boqol kun mise laba boqol wax ka badan aa u geeyo ninka baabuurka lahay lacagoo rabaa jidadkii waa xiran yihiin meel walba shidaalkii waa qaaliyoobay marka guddoomiyaha gobolka asiga asigoo tii waxa noo fiirin wuxuuna lagu soo rogay laba dollar oo yoomiye mana qabato anaga haddaana gaadiid leyda oo gobol ka shaqayso tii jidadkii aa naga xiran dhib aad u fara badanaa ku qabnaa haddii jidadka noola furaayo oo jidadka ee jidadka inaa ka baxo madiina ka soo baxo aan tagahay sanco aan ka soo noqdo aan tagahayo kaaraan gaabogodee madiina aan geli karo jidka meel walba aan mari karo diyaara iga tahay canshuurta dowladda inaa aniga dhiibo taasna waxba uma arko waxaan ahay baawurle oo ka shaqaysa camarweyne camarweyne ilaa lambaraafuraan ka shaqeeyaa dadweynaha ku nool dhinacan madiino ilaa bulxuwe waxay ka cabanayaan canshuurtii aan ka cabanaynaa ebel waxaana laga qaadi jiray lacagooyin yaryar hadda guddoomiyaha cusub markii la doorto waxaana ugu daray canshuuraad oo dheeri ah oo baabuurta in laga qaadaya lacag oo gaaraysa afartii laba kun ah afartii labadaas kun ma awoodna haddaanaana baawurleyda waxaan ka tabanaynaa jidadkii oo naga cadhan hadda haddii aan ka soo baxnay degmada wadajir oo kale ma soo mari karno dhinacaan camarweyne ilaa dhulkaas ma mari karno yani celiya ayaa nimankan oo dowladda ka mid ah marka dadka waxaan ogaasiinaynaa banaanbaxaana haddiina laga jooji waayo canshuuraadkan inaa sii soconaayo saaki wadooyinka dhanaa xirxiran saaki anaga wadada xirnay waxaana ku xirnay waxay tahay gaadiidleyaana anaga baawurre khaasatan girshbooy ahna oo ka shaqeeyo soobihii lambarafa lama maalina shaqo la-aan lahay anaga ilmaan dhalnay oo guriga noo joogaan aasaskeena lacag ay naga rabaan waa taqaanaan alyoomkeen anagoo bursanayna haddana waxaa noola soo istaagay cunguri istaag dowladda waxaan ka codsanaynaa ayadoo loo jeedo oo mar labaad haddana waxaan ka codsanaynaa waxay tahay annaga darawaliina anahay kirshbooye badano oo ayagana guryo oo xasuskeed wax ka sugaaya waa wada joogaan laba maalin shaqo la-aananna haddaba hadda waadiyaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle marka laga hadlayo muqdisho inta badan waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay magaalooyinka amnigoodu aad u liito mararka qaarkoodna waxaa dhici kara qaraxyo sida kii maanta dhacay oo kale haddaba sidee shacabka soomaaliyeed ugu baraarugsay inay bartaan gargaarka deg deg ah amba ay dhigtaan agab gargaar guryahooda haddii ay wax dhacaan si ay isugu badbaadiyaan warbixino iyo wareysiyo ayaa arrintaasi aan ka diyaarinay barnaamijka diradda shabeelle ku baxay wararkeenna balse waxaan idiin soo xunay mid ka mid a wareysiyada aan la yeelanay qaar ka mid a dadka aqoonta u leh mihnadda caafimaadka isla markaana ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay dadka soomaaliyeed inay gargaar ka dedega ah ay samaystaan si haddii ay wax dhacaan ay isugu gargaaraan ama qofka uu barto gargaarka deg deg ah ama uu guriga u dhigta qalabka gargaarka deg deg ah hadda waxaan la daawataan wareysiyadii aan sanadkaasi ilaanay 2019 gaar ahaan bishii Oktoobar aan la yeelanay qaar ka mid a dadka aqoonta u leh arrimaha caafimaadka yiraahdo voluntariga hadda aad haysataan waxaa naga maqnaa dareenka aad danaysantihiin wadaninimada waxaa naga maqnaa dadweynaha waxaa ka maqnaa inuu u yimaado iskiisa u dhiig bixiyo reer ayay ahayd dad yar bay ahayd inkastoo registered uu jiray oo dad reer blood groups oo aan raadin jirno telefon u dir jirno noo imaan jiray ay jireen waa jireen laakiin markii loo fiiriyo populationka as a whole dad kooban oo yar bay ahaayeen laakiin maanta dhallinyaro soomaaliyeed intay is abaabulaan isagoo bilmuqaabil waxba qaadanayn maadi ah intuu isxilqaamo oo saacad dambe habeenkii loo yeero oo dowlad aysan lahayn oo private ay tahay oo baabuurkii shidaalka ku shubto oo blood bankii ka soo qaato ko wixii loo baahnaa oo uu usoo cararo hooyo uur lolaqalahayo si deg dega ugu baahan runtii wax naga maqnaabay ahayd waxa asaas ku ahna blood transfusion servicena waxaa waaye dareenka bani aadamnimo ruuxa gargaarka degdega waa u baahannahay sababtoo ah gargaarka degdega waxaa la dhahaa markii la qeexayo waxaa la dhahaa waa kaalmo ama caawinaad degdega loo fidiyo qof dhaawacme ama dhib halis uu gaaro
gargaar ka degdegana wuxuu ku yimaadaa siyaabo badan qof oo dhigbaxayo kale to arki kartaa waxa loo baahan yahay inaa barato aa soo barato marka soo baratay een gargaar ka degdegga waxa loo baahan yahay inaa qofkii dhigbaxay inaa dhig joojin ku sameysid een qofa dhaawac ama waxa aragtay meel een qarax ka dhacay qof waxa arkaysa shooqsan waxa loo baahan yahay sida shooqa qofka een loogu dijin laha oo shooq aan lagu siisiyadinno macnaha loo soo kordhiyo aan macnaha kordhis badan lagu sameeyno qofkii shooqa qaaday macnaha loo sameeyo dhirigelin si uusan shooqa u sii qofka waxa la shooqa markuu ku dhaco wuxuu noqdaa qof waalan oo kale markuu dareemi kartaa qof meel qarax u dhawaa ama meel qarax joogay markaas shuuradii hadaa dhahdid shucuradaadii iga sheekay kaagama sheekeyn karo sababtoo waa qof ku dhac shooq qofka shooq ku dhacna badanaa su'aalaha lama weydiiyo waxaa kaloo jiro gargaarka degdega waxaa kaloo loo sameeyaa maamooyinka uurka leh ama xaamilada intaan la gaarin goob caafimaad haddii ay dhiigbax ku dhaco ama ay sameyso abortion ama ay sameyso ilmihii oo kasoo jeedo kaleeto waxaa soo baratay gargaarka degdega waxaa loo baahan yahay qofkaas dhiigbaxaya ama maamadaas uurka leh inaad kala badbaadisid hooyadii iyo canuga faa'iido badan uu nool leeyahay laakiin dadkeena soomaalida ma oga gargaarka degdega faa'iidooyinka uu nool leeyahay waa gartay dalkeena soomaaliya hadda inta badan dhibaatooyin u baahan gargaar degdeg ayaa ka dhaco marka kaalin intee la eg buu ka qaadan karay haddii gargaar degdeg la heli lahaa wallaahi kaalin weyn oo ka qaadan lahaa sababtoo ah lama arkeen qof dhiigbax u dhimanayo ama lama arki laheen qof shooq intuu qaaday shooqii la waashtay lama arki laheen badanaa waa xoogaa waa soo yaraan lahaa dad badan oo said u waalana lama arki laheen maamo dhiigbax u dhimatana lama arki laheen hooyadii canigu waa la kala badbaadin lahaa laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dhalinyarada soomaaliyeed khaasatan reer muqdisho in ay ku dhiiradaan inay bartaan maadada gargaarka degdega si bulshada soomaaliyeed ay u helaan caafimaad wanaagsan keena loo fiiriyo soomaaliya aada iyo aada wax loogu baahan yahay waa wax muctarifa waa wax waddanka ka maqan waa bi'a dhan ummadda soomaaliyeed ay u baahan tahay markii ummaddan la fiiriyo qofka markii meel yar laga qabto ama oo wax yar soo gaaro farmasi u orda ma lahan gargaar degdega ma lahan meel loogu hagaago xilli waxaa jiri jirtay saa annaga dhagaha ka maqalnay dadka qaar ee guryahooda u ooli jirtay maamada ay soo qabsan jirtay faashadda wiilkeeda u hagaajin jirtay maanta magaalada haddaa baxdid sidaa kusoo noqotid way adag tahay adigoo caafimaad qabo saas ay tahayna ma lahan gargaar degdega oo muhiima ama meel loogu tago ama lays dhigi karo maanta gargaar degdega oo for free heli kartaa ma jirto wax kasta waxay noqotay lacag gargaarka degdega yaraay adduunka markaad fiirisid wax lacaga kama aha waa for free gargaarka degdega marka sitaa lagu geeyey ko emergensigaa lagu saaraa waxaa lagu leeyay emergensiga gey gargaarka degdega inta lagu sameyno waxaa lagu leeyahay intaas diyaar makaa taha markaasaa gargaar degdega lagu sameynaa wallaahi waxaan qabaa gargaarka degdega in waddankan si aada loogu soo kordhiyo maxaa yeelay aad iyo aada ugu baahan yahay waa bi'ada ka maqan dalka soomaaliya in lagu soo kordhiyana waa muhiim gargaarka degdega maxaa yeelay waxaan qabaa bulsho badanaa u baahan dad badan oo aan awoodina u baahan in cisbitaalada qaar ay tagaan dad badan oo gargaarkaas degdega meelo qaar oo muhiim ay ugu tagaan oo lays dhigi karo maanta gargaarka degdega ka helaydaan aad iyo aad waddankan aad ugu baahan yahay gargaarka degdega marka ani ahaan si u fiiri cali ahaan tahay gargaarka degdega ah waa kaalmada ugu horeysa ee qofka bini-aadanka la siiyo qof waliba ma samayn karaa gargaarka degdega ah laakiin waxaa samayn karaa dadka bartay first aid-ka waxa uu yahay gargaarka degdega ah waa daryeel waa caawinaad waa kaalmo la siiyo qofka inta aan la geenin hospitaaliska for example habeenkii adigoo jiif fasaqda dhex oo kale waxaa dhici karta qofka inuu noqdo qof shooq ah ama qofka inuu bleeding sameeyo uu dhiigbax la imaado inay qofka neefta ku adkaato intaasoo dhan intaadan adiga hospitaalka u gudbinin waxaa dhici karta intaas sii wada inuu qofka nafta ka baxdo inta guriga joogto iyo isbitaalka inta u dhexeysa ah waxaa la yihahdaa gargaarka degdega ah waa caawinaada ugu horeysa ee la siiyo qofka bini-aadamka waa garta marka markii la yidhaahdo dalkeena soomaaliya oo kale inta badan dhibaatooyinaa ka dhaca muhiimad cinka ayuu u leeyahay gargaarka degdega xaqiiq gargaarka degdega ah muhiimad gooni ayuu u leeyahay maanta sidaa hadda sheegtay dalkeena wax walibaa ka dhaca sidaasi ay tahay waxaa maqlaysaa dad baa dhiig la-aan u dhintay maxay u dhinteen gargaarka degdega la-aan awgeed ay u dhinteen
إن تصالح ده كسوقاته خف كني ليجيسي وحالي رويا لا هي لدتك لجشوا لها ويرتها إن لدونه خف كلا صوب هذا لجشوا أنت سقفك وسيد منكرة لكن مركو ديار سين هاي وقف كلي رد نوع ليجا لوج بهين هاي ودق دق لوج سوق هذا وقف كسيد دق دق لوج حرو وحاي كم التهاي جرجر كدق دق سيد إن تيمك بنادر بلاد سيرفيس عن تصالح وسوق هذا نايو إن وحاي كم دين تيمك جرجر كليجا وأتكو جرجرو قف كليج الآن مركي الله ليجي سيادة وهو سيجا لوج بهين هاي أنت عديك قف كشوب ترادين لهيد بارتان كيسي وقت جلين لهيد ليجي وقت أتكشف في الهد واحد ديارة أو بنجي وكجر أستيق أو ديارسن أو كاتسن دك دك هري إن لو قعدوا كليه تشك أبي وحس إن يصير مريان أن دن قف كسي داركتي على وصي حرو وحارك الساعة قرح مال كده عيا قفك ودا وعمي حدا وعمو إنت أسبتال كل الجينين وحاجرو دريال ير ير على وصل مايو إن سيد قفك وليك بحي هادي آدن إيجاسي جو جنين أو سيس أتكوا دا أتجي سقف كاسي جرجر دك دك عمهلين لكن مركي أتيج جو جسو أو فيتامين كي إنجكشن ليج لو جو جي هذا مركا عرف قف قلب هو صعدا بورصة وتا لكن قف هو يرات أو وحير وجر أو داوى إيه مجرتو دل كي أنا مركا جو من الصومالية إن قف كاسدي أتسيس فيتامين كي إنجكشن إيجاسي وحس مين ساعيني حنجر كدكتو هل كاسي كوستاد إلا أستار كاكي جس قف كاسي نوصل إيج بحن إن قف نقص كحر ما أركي كرتا إن وحركي كرتا قف سدوا كل الشوك قاضي إنت أني سدواسي وضع وحين نقص وقتي مهمة جوني أو جار يقول لي هاي بلشدين الصوماليات جرجر كدق دقة واقرتي سنوين كهرة يا ما دولتي دحى ضلك أي هاتم بربرتي إن بلشدة الصوماليات حال أركي جرائي وأجريه ذو يالو إقلاب كا جرجر كدق دقة وإذا أنت بوير عضي بل أركت هذا كذي بس. إن دبعن دولتي هراء سيدا هذا كذا واجد سي غريه ويا لجري. استيل أنا مقرن كرو. وايد دولتي هراء با إن أخون سس وما عن لين لكن استيل هذا مركان جوجو دت كبرت يسم وطالع إنك سو سم إسن ويا لين. وحكم إذا إن كتون كوكلي إنه غريه كويا له. إن وحأركي إن حافظ درس كي ناقرقر دك دك عمرك عقاد لينو كلو ميد أدي أد إن very advantageous كوحيابا ولا شيء والب أنت ولا يا هاي advantageous عنن advantage لكن قرقر دك دك هو شيء advantageous كاي أت كو interesting دك كوا إن عنو غير بالوقت السكين إسكاق قلي ما مدي أمي على وحقتنا I mean صوفك إني غرو كده عرسته إللي قطوا وأبو دويسي waxay sameeyaan caleen ay ku shubaan meesha sidoo dhigo istaago in dad qaar waxay sameeyaan maro wasaq ah ama in iska xun inay jiraan ay cunug lugta ugu xiraan wa markii aan arkay oo aan la yaabo suufa u qaaday oo ugu waxay tiri hadda ma isbitaalka imaado ma yaadhay xaafadu ii yaale way dareemi kartaa marka qaabka muhiimada gaarka ah uu leeyahay in first aid ka in dabca marka fiiriso oo suufkaas yarka aan kula taaley maradi markay ku xir lahayday waxa damage garees min laha meeshii roo jeexneeday infection ka sidoo kale uu ka dhalan laha adii markaa waxa sameeyay gargaar degdeg ah in qofal banow la talinaya inay xaafadahooda dhigtaan waxyaabaha yaryarka ay u dhinto kale suufki oo kale in injection ki oo kale daawooyinka qaar kuwa in anti allergic oo kale waxyaabahaas inay dhigtaan oo qof allergic ku kacay hal xabo oo ku cunno asiga dhan wada bararay aad u leeyahay baris waxa isbitaalka la geeyna hadii la siiyo anti allergicna inuu caaw qofkaasi fiicnaanayo xogaa possible daawooyinkaas oo kale inay xaafada dhigtaan laakiin aysan u isticmaalin qaab qaldan ee u isticmaalaan qaab saxan in dabcan hadda markaan fiiriyo ama raadiyo ba in tiimka gargaarka degdegga bisha casa u xil saaran in qayb gargaarka degdegga leedahay bisha cas in laakin still warjeenaya aniga Fatima ugu horay in wax badan ka bedeli doono oo aan sameyn doono ba tiim gargaar degdegga ah sida in tiimka golaha gabdhaha dhaqaatiirta Soomaaliyeed ay ku midoobeen gabdhaha halkaas ay ku sugan hadana aan ka dhex sameyn doono tiim gargaar degdegga ah wixii nursing bartay ay qof walba meel u xil saari doono inay sameeyaan sida waqtiga wax dhaco kale ee ka hortagaan ee sameeyaan gargaarkaasi degdega ah ayakana rabbi inuu ajir kaga siiyo qofkaasi iimaanta badbaadiyay inuu wiligooda mi ilaabayaan samtaay ugu dambeyn maxaa u baaqaysaa marka bulshada
إن شخصي والبا أو دابنا يتي في الشبيلة إن جرهم برامج كيسي عافي ماتكا وما تكو سب سنة قيبت إن جرجر كدق دقة وحاقو باقي إن مركو رأي أيك إسكو جرجران ربي جودي حسوستان إن مركي حكتنا وحاقو باقي إني جريه ذي دكتان قلب يدا فرستيت كا وقف والبا ما تعافي مات برتاي جرجيسي لجيه لي كرو أكوي من تير أو عافي ماتك أي من قلب يرو عافي مات سو عاوي درس كيسي أم قف كله إن مركافير إنه جري هني ملهن إن لبوق ذا أول أجادو إن جري والبو المستقف أي عافي مات كبرتي أم جري جنيو كله عنيك بس يا كبرتي جريها يقول لجن ما خخف على كبرتي هذا نمويا لا إنا أنا كسير رجلينو قف والبو عافي مات برتي إنا نكوري رجلينو سدوا كله وزارة عافي ماتك ونباقي أيضنا إنا يسميس timka first aid kam gargaarka degdeg ah si dalkeena uu noqdo dal gargaar degdeg ah ay ku dayadaan timka gargaarka dhiga ee banaadir blood surface ay ku dayadaan timyo kale oo gargaarka sameeyo wagaakan daawadayaal qaybii ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeel lixyan soo gaarnay dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkaasi ilaanaya gaar ahaan bishii October dhacay waxa kamid ah in fatahada wabiga shabeel uu ka geystay gobolka Hiiraan ee indhaha caalamka iyo guud ahaan ummada Soomaaliyeed ay aad u hadalhayeen isla markaana ay ku jeedeen taas ayaa keentay in dad badan ay ka damqadaan dhibaato halka ka jirtay hadaba warbixino iyo wareysiyo arintaas ku saabsan ayaan diyaarin waxaan isoo xulnay warbixin ka hadlaysa gargaarka shacabka Beledweyne ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo Muqdisho iska abaabulay kuwa oo badnaa saxafiyiin ka howlgala qaar ka mid ah warbaahinta gudaha gurigeen aan ka soo kacnay waxaan haysanaa caawada waxaan ku laabano hooy aan seexana haysanaa maryaa xirna haysanaa waxa jira walaalaheena oo Ilaahay masiibo uga dhigay in wiigas ku fatahay aanan haysan waxay cunaan waxay cabaan iyo waxay xirtaan qaarkood caafimaad darro ay la ildaran yihiin waxaan ka codsanayna bulshada Soomaalida oo lagu yaqaan deeqsinimada inaan ugu caawiyaan intii karaankooda waxay awoodaan kunka nus dollarka waxay waxba yeesan ka hagran hal dollar laba dollar shan laata city qof walba wuxuu awood ay ka qaadaan si Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dadka walaalaheena ee dhibaateysan oo wax ugu tarmaan dhalinyaradan waxaan ku baaqayaa bulshada magaalada Muqdisho dhalinyaradan isxilqaantay ee u soo kacay ee qoraxdan ku ordayay kuna shaqeynaya una socda walaalahooda dirtood u soo kacay Ilaahay dirtiis in ayagana aan wax caqabada laga horgelin oo lagu sadaqeeyo hadaad awoodinna aad ducada ugu darto magacaygu waa Muuse Axmed Afrax aad iyo aad u mahadsantiin booqashadana soo booqateen iyo nidaamka wadaan oo gurmad Beledweyne biibaxda ka soo baxday iyo meel kasta oo Soomaali ka mid ah waxaan leeyahay dadka muslimiinta ama dadka gaar ahaan Soomaaliyeed oo waxaysta inay maxaa ku raadahay dadka isxilqaamay oo dadaala oo dadkaas walaalahooda u gurmanaya inay aysan ku dhibin ay caawiyaan ay wixii hayaan isiiyaan waxa maanta dhibato ayaa maxaa ku raadahay ka hore waxaad maxaa ku raadahay reebatana wax adduunyo yaalla waa waxba tarimaayaan marka waxaan leeyahay dadka ha la caawiyo intii la caawin karo ha la caawiyo insha allah dadaa ku dhintay dadaa maxaa ku raadahay ku barakacay dadaa geed dusha saaran waxaan leeyahay dadka ha la caawiyo boqolkiiba boqol arintaas waa arin maxaa ku raadahay arin loo kala haram ahan ha lagu dadaalaa leh arintaas insha allah haddii kana aad iyo aad u maasatiin sidaa ugu dadaalaysaan oo maxaa ku raadahay u gurmanaysaan oo u bixinaysaan xoogiin iyo dhaqaaleyn wixiin u bixinaysaan aad iyo aad u maasatiin gudaan daawadayaal intaas ayaan jecna ku soo gabagabeeyo barnaamijka dirada shabeelle oo aan maanta ku eegaynay inta badan dib u milicsiga taariikhda dhacdooyinkii sanadkan si ilaanay 2019 ka dhacay Soomaaliya anagoo soo xulanay qaar ka mid ah dhacdooyinkii bishii October ee tagtay ka dhacay Soomaaliya waxaana ku eegaynay dhacdooyinkii inta badan sidii karno daawadayaashu waa ay dib u xasuusin karaan gudaankaas ayaan jecna ku soo gabagabeeyo waa anigoo Cabdicasaar Guuleed ah bahdii barnaamijka dirada shabeelle oo idinla siinimadkeliya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh hadii barnaamijkan ku dhaafu waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshadan ku leenahay sida facebook iyo youtube ka shabeelle tv waana ku maasantiin daawashada barnaamijkeena dirada shabeelle maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa